كودا لوليو وكودا بشا تضباط سندك ماموس كادونا وحو يهي حرية أي قادتي كوفرت الصومالية إيوه حرية أي قادتي وقويق الصومالية لحي لباتنجي جون أو أسوتغي كود اللولي مدن يالي مروين إن بدن أو نغمد ما فهم كران وحا حرية أي تهي وأيو حرية معانته هذا وحا فهم كرا وفق قميس أركي أي فهم كرا معنى بدن كوغوما فرد أذيغا لكن واحد أغاتا حرية إني سرسكا إمان أو ديك بدن لو داديي لغالب بدن لغو بحيي لو دنتي لو داوعمي لو دبتودي داليا مركي قميسو وصوغ غالي دالكا صوماليا وحاكاو الرئيسي شر أي رار يوروب اسوغي مادين كن سدات بغول سداتن اي أفرتي كنا قو أنسدان إن اي أفريكا قبصدان أو اي قميستان قميسوغو وحو سواغالي سواماليا كن سدات بغول سداتن اي شانتي قو أنكي رار يوروب سنة كدب دغدغاغيو أيا باللوضي looga soo horjeedo gumaysiga siyaabo kala duwan oo sababasho ah ayuu ku soo galay marka hore ilaa xanuunkiisa ay ka dareemaan bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku kacday meel walba looga kacay Soomaalidii la gumaysanayay waa ku adkaatay gumaysiga inay gumaystaan سيدا درتيد Soomaalidii shan ayaa loo qaybiyay oo gumaysiga u kala qaybiyay shantaas qaybood ee Soomaaliya waxaa tilmaamaya xidigta ku taala calankeena buluga ah oo hadda aad gacanta ku haysiin shantaas oo gumaysigu uu haysto oo la gumaysto ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo goboladaas oo dhan jooga ayaa waxay go'aansadeen inay ummadda Soomaaliyeed ka dul qaadaan gumaysiga waxaad dareemi kartiin ayadoo aan baabuur jirin diyaarad jirin isgaarsiino ayan jirin dhaqaale ayan jirin telefoon iyo wax jira ay ma lahayn haddana shanta Soomaaliya geeska gees ayay isugu lugaynayeen isugu tagayeen ka shirayeen sida ay dalka Soomaaliya u xoreyn lahaayeen hadafkooda wuxuu ahaa laba qodob midka koobaad oo ah inay dalka Soomaaliya ay xureeyaan oo ay ka xureeyaan gumaysiga hadafka kalena wuxuu ahaa inay shanta Soomaaliyeed ee gumaysigu kala geeyay ay isu keenaan ee ay ka dhigaan hal qaran inay ka dhigaan ayay ahayd dagaaladii ayay wadeen dhib kasta oo ay kala kulmaan waa u adkaysteen waxay ku guuleysteen shantii gobol ee gumaysigu haystay oo Soomaalida loo qaybiyay gobol ka mid ah inay xurriyadii ka dirqiyaan gumaysiga waa gobolada waqooyi Juun 1960 kii ayaa ingiriisku xurrimo siiyay laga faramaroojiyay ay iska ogolaadeen xurriyad marka hadafku wuxuu ahaa xurriyad iyo midnimo Talyaaniga oo koonfurta gumaysanayay ayaa isaguna xurriyadii laga faramaroojiyay koodii Luulyo ولا سيوغا حريتها أفريقيا ودنيا كوسودان إن إيمانيان وقوي مركي حرية دقاتين وعلن كصوماليا أي تاجين أو سلطان تبعد أويري كان سيب كان نصار عليك الجميسي كسيب كان نصار ومعنه واسداس dadkii xurriyadda qaatay ee waqooyiga Soomaaliya hadafkii midnimada xurriyadii way xaqiijiyeen hadafkii midnimada u haray baabuurta ay soo raaceen baabuur heersara oo markaas ma jirin waxay soo aadeen Muqdisho si ay uga qayb galaan xurriyadda koonfurta una muujiyaan midnimadii ballanta SWL ay ahayd halkaan markay yimaadeen waxay ka qayb galeen calansaarkii iyo xurriyadii gobolada goofureed isla markaas waxaa lagu dhawaaqay midnimadii labada gobol ee ka midowday gumaysiga waxay ahayd in la sii wado mataqaanaa halganka ilaa ay saddexda kale ka xuroobaan تضبيع طبعاً سنو كدب أي حرودي جبوتي أو كم دهيت شنطة سوماليا أحرودو وحي كحرودي جميسي فرانسيسكا وغوي وحي كحرودي جميسي إنجليسكا كوفرنا وحي كحرودي جميسي تليانيكا جبوتي را وحي كحرودي جميسي فرانسيسكا لكن وحي كنا واقعين حرية دودا inay gaar u qaadanayaan oo ayan ka mid noqonayn Soomaaliya siyaasadda marka Soomaaliya ka jirta darteed ayay go'aankaas u qaateen laakiin hadafkii SWL wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed guud ahaan sidaas ayaa lagu keenay xurriyadda maantay aan harsanayno iyo dawladnimada aan haysanno wax sahlan ma ahayn wax goob looga hadli karana ma ahayn wixii la soo maray waxaan la gudboon inaan hoos u niqin oo aan hore u sii wadno oo aan Soomaaliya oo dhan midayno ku midayna calankooda iyo xidigtooda shanta gaas leh ka shaqaysano dalkeena khayraadkiisa amnigiisa xurriyadiisana aan ku damaashaadno وأن حجنو دل واحد استه دت كيسة واحد دفاع ده دت كيسة وعهور مريا دت كيس دت كيني وأذنك حرية داس لكاني ديك بدل لوسو دادي عذا ودي وتاجنت هاي وحلو بهاي هاي إن سمدني معه حريتي الله هايو دلكي الله هرمريو أمانكي الله شقيو مدنمو يا إسكاشي يا سومال نمو لو الحجيو انتاس يا دردارم كوي هاي وانا ديكا كماد علينا يا كسو غيب قلكي نعاوة آت كسو غيب قشان مناسبة دا كود اللوليو آدي آد أيا نقو فرحسن هاي همبليو مناسبة دا كود اللوليو همبليو همبليو سنة كان كيسة حقا الله نقو قارسيو بشباشي برواقو نبض إيو هرومر الله نقو قارسيو إيو ودن لسن إيو بلش هرومر سن بإذن الله بلانتا نوا شقو حرية دولة نمو ضد نمو اسكو دوبني وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته